dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer somalilan. Waxaa beryahan loo dheg taagayey xaaladda ka taagan xuduudda u dhexaysa soomaaliya iyo somalilan. Sida aad la socotaan, beryahan waxa ay dowladda soomaaliya ku kacday falal xaalad abuura ama colaad abuura gudaha somalilan. Tusaale ahaan, magaalada la yidhaah Qorilay waxa ay ku weerartay garaad jaamac ee garaad Cali. Waxaa kaloo magaalada Tukarag ku weerartay ama ciidamadoodu ku weerareen garaad jaamac garaad Ismaaciil. Waxaa kale oo wasiirka qorsheynta Soomaaliya iyo wasiirka amniga ee Puntland iyaga oo ciidan wata tageen oo si sharci darro ah ku tageen magaalada Baran iyo magaalada Dhexar, iyagoo halkaa ka jeediyey khudbado xaalad abuura ama colaad abuura ay ka jeediyeen. Sidaasi awgeed, dowladda Soomaaliland waxay go'aansatay in aanay u dulqaadan mar dambe xaaladaha caynkaas. Waxa ay ku wargelinaysaa dowladaha deriska iyo geeska Afrika in ay Soomaaliland tahay dowlad ku aanbaxday nabadgelyada iyo xasilooni ku wada noolaanshaha. Ha yeeshee, hadda waxaad moodaa in ay soo gabagaboobayso dulqaadkii badnaa ee ay dowladda Soomaaliland muujinaysay. Dadweynaha reer Soomaaliland, ciidamada qaranka, dowlad waxay heegan u yihiin in ay dalkooda daafacaan. Waxa ay kale oo ku wargelinaysaa dowladda Soomaaliya in ay ilaaliso kana waantoodo faragelinaha iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado Soomaaliland ee xaalad abuurka. Waxaanu ka codsanaynaa in ay ku waantoodo wada noolaashihii iyo isu socodkii iyo nabadgelyadii deegaanka asalku ahaa. Waxa kale oo aanu wargelinaynaa dowladaha deriska ah in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa xaalad abuurka ah ay Soomaaliya ka wado labaxda xuduud dhexdooda. Ciidamada Soomaaliland marnaba diyaar uma aha in ay ku xadgudbaan xuduudaha dowladaha deriska, hase yeeshee mar walba waxay heegan u yihiin in ay qarankooda ilaashadaan. Mana dhici doonto in dib dambe safaraha loogala laabto. Asalaamu calaykum waraxda.